xarunta Royal Bakery waa xarun cusub oo samaysa keega, roodida iyo dhammaan macaanka isla markaana u farsameysa qaab casri ah. Mulkiilaha xarunta Royal Bakery Marwa Sagal Eid Olaad ayaa maanta telefishinka madaxa banaan ee Bulsho TV uga warantay ujeedada ugu weyn ee ay u aasaastay xaruntan, waqtiga ay samaysay iyo bushaaradeeda ugu weyn ee ay u hayso bulshada ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Ujeedada sameeyay waxa ka mid ah wax laga maqnaa cakes for yellow birthday with Rosada, the option of the Nanki. I don't have Shalaban for it, nothing head for you have a head. Royal Lounge, never the Royal Lounge in Mokilis are high, not Royal Lounge Manuka Pusamiji, had done a Shalaban Royal Bakery for it. Masha, I love happy with the high chow Shalaban for a horror, while it used to make a summer to work at the Royal Lounge, but Royal Bakery with it. I don't know if you had any option can also be there. I'm going to make a cake. Roodidoodi keeg goodi buskud goodi arurti la keenay dibsi wada kuna lagu soo dhaaliyo.